معلمين تو واخ كدغه دوغسيده دولته مغالدا برعو اي سو بخ سميه ايا سي وينو قاداي هادل كاسو ييري وزيرك وزاره واخبرشده سوماليلاند ودوان شيغه ان معلمين تو واخ كدغه دوغسيده دولته امتحان لغا قادي دونو وحناي شيغان اناني غلينين امتحاناناي كو دلعين ايغو تابته ان وزاره واخبرشده هورا امتحان ايغو قاداي اي هيستان عديمهودي معلمين تا ايا شيغه اني واخ سو دغيهن انت جيرتي سوماليلاند او انت لا سين حقوقودي معلم واليبا وحاو سيتا ورقدي وكو صباحي اما شهاددي ومركا لغو شقاليسيي حدايت هاي تي مركا اي حالاني مركا وحوين قف مركا اسكا صغالي مدى قد دكا صغالي مجرو قف واليبا هرو امتحان كانو صغالي هرا اللو صب باستميريي هرو مركا يعني نظام كانو صغال دمايسترتي مركا ماانتين لغاقا سو بولو سيد عيدان بيلا لسو ريو اللي رادو وحاتين مركا داد صوف الولا oo yaan waa la kala miiraya de marka xaqna lagu ma laha war wixii ka horeeyay xisbigii kulmiye war waan nala sharaf jiray waa dadweynaha iyo wasaaradaba sharaf baan ku lahayn hanti waligaa waraagsan ma aanu qaadan tababar aan nala siin jiray niyada nala dhisi jiray wasaarada waxbarashada waxaan leeyahay halka ka baydeen tayeynta macallinku kuma jirto war halka ay ku jirto halaga dal macallimiinta marka aad eegtid dhibaatooyinka ku xiran marka aad eegtid waxaad moodaa inaan cid ka warhayn waxaad arkaysaa macallin labaatan sannadood ama shan iyo toban sannadood lix iyo toban sannadood shaqaynayay oo bilaa mushahara waxaan leeyahay ha la yska warhayo oo ha la eego oo macallimiinta hoosa loo eego oo ha la eego xaqooda sideed iyo soddon sannadood marka ayaan macallin lahaa tii dambe markaan ka soo bilaabo ee somalilan marka laga soo bilaabana waxa weeyaan waa toddoba iyo labaatan halkan itixaan baa layidhi waad gelaysaa waxa mushkilada oo la yaab leh oo naga wareerisay oo maskaxdayadii ay qaadan weydi qof ma imtixaan marka uu galo ee uu ku baaso oo shahaado ka qaato hore waa loo socday mid kale dee waa la siiyaa oo imtixaan kale wuu galaa laakiin tii aan qaatay ayaa haddana imtixaan lagaaga qaadayaa ma waxaan la aqoonsanayn ma tii horaan la aqoonsanayn taas ahayd ee aanu qaadanay ee aanu jaacadda ka qaadanay wasiirka ama madaxda waxbarashada eele macnaha ma waxaanay aqoonsanayn taa mataa somaliland ka soo baxday wasaaradda waxbarashada imtixaanka ma gelayno sababta aanan ku gelayn waxa weeye dee waanu haysanaa waa kaadee marka ma soomaaliya tii soomaaliya nalala doonaya wayayda marka macnuhu waa sidii waanu haysanaa shahaadadii hadday tii tababarka tahay iyo tii macallinimada hadday ay tahay iyo tii iskoodka hadday ay tahay waanu haysanaa macallimiintii somaliland karaamadeedii iyo sharaftoodii iyo sumcadoodiiba hoos bay u dhigeen waxaanu idiin sheegaynaa inaad xaal ka bixisaa hadalka aad ka sii daysan tv-ga macallinku wuxuu doonayay maanta reerka uu taagan yahay shahaadada uu sito in laga sii sarraysiiyo oo free education helo tacliin fuudhan oo uu ka helo maxaa yeetay jamhuuriyadda somaliland ayaa macallinku eegayay oo rajaynayay laakiin mu eegayn wuxuu soo dhaafay labadii kun iyo shantii labadii kun iyo saddex iyo tobankii iyo labadii kun iyo labadii ayaa dib lagugu celinayaa waa wax la yaab le wey waxaanu leenahay imtixaankaa ma geeyno shahaadaanu ka haysanaa ma geeyno weeye macallinkii la yidhi rasuul buu ku dhawaanay ee nin kasta indhaha u kala jeexay xag waxa weeye maanta koolkoolin iyo ammaan inaad un lahayne uu ka mudan lahaa dowladda waxaabay ugu mahadnaqay ugu jawaabeen oo badiilkiisa ay uga dhigeen inay aadeen laashay baa tahay macallinku waa kawasiilka saa hadlaya waxbaray ninkii waxbaray ee indhaha u kala qaaday ayuu raxmad tihid waxay taxaan aanu ogol lahaynaa ma jirto waa sida qof walibana wuxuu ku yimi markis dhibco qofnimo personality wanaagsan ayuu macallinku noqday mahad cali goodir star tv burco